السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشه بركه سنه رمضان دزكو مركا يا فران انتوي بدن با استعمالان وايقاتان وحا جرى مركا دن مركا يا فران انتوي كا بدن ايقاتان استعمالان تبيرا تبيرا وحا اي اسكو ديان اي كو ساران اما جيركودا اي كغا ساران ان اي حنچو عاشتان حنچدا اي علاشن ايان ديباتوين عافيماد ايا كدشو او يمادان كواس ان شاء الله دونينا اينو دور قودو كتابن استعمال كحنشدا وقت كوبن قفكو انو يرا عاشتو وح ديباتا او وين او لا تلماما ما جرتو لكن حنشدا قفكو هبين او دان اسكا علاشن ايو waxay ku keenaan dhibaatooyin caafimaad oo soo degdega. Dhibaatooyinka caafimaad ee soo degdega waxa ka mid ah qofka qanjuhu inay bararaan, qanjo barar inay ku keento. Waxa kale oo xanjadaasi saayidka loo qaatay loo isticmaalaa ay keentaa ilka xanuun, ilkuhu inay ku xanuunaan qofka. Ilkaha sababaha ay ugu xanuunayaan waxa ka mid ah macaanka badan ee ku jira xanjada waliba dhakhaatiirtu waxay sii tilmaamayaan hadii qofku aanu ka sii cadayn marka uu sii seexanayo isagoo xanjo badan isticmaalay in ilkihiisa ay khatar ugu jiraan xataa inay caabuq ay develop gareeyaan oo macaanka faraha badan ee iliga ku dhacayaan ay markaas bakteeriya ay ku timaado oo sidaa iligii uu caabuq ku dareemo oo xataa iligu uu dalooshamo oo dhibaato caafimaad ay ku timaado sida caadigaana bisha Ramadaan macaan ka badan waxyaabaha macmacaan ee qofku uu ku afurayo ee marka salaadaha uu ka soo baxo uu isticmaalayo ee haduu doono habeenkii uu ku suxuuranayo maadaama macaankuna uu badan yahay xanjadaana sii basatay way keeni karaan iligaagu inuu dhibaatoodo oo ama caabuqo ama uu damage kale soo gaaro dhibaatooyinka kale waxa ka mid ah in qofka cunuhu xanuuno cunuhu xanuunka waxaa ka mid ah in macaanka xanjadu ay leedahay uu ka qayb qaato cunuhu xanuun inuu kugu keeno waliba waxaa laga yaabaa cunuhu xanuunka iyo qanjo bararku inay si temporary ay kula socdaan oo il marka haddii xanjada joojiso aad ka bogsato oo aan iyagu kugu sii daba dheeraanin si kastaba ha noqoto isticmaalka bisha Ramadaan xanjada la isticmaalo ee waqti dheer la isticmaalaa waxay keentaa dhibaatooyinka caafimaad ayay ku keenaysaa markaas iska yaree isticmaalka xanjada isticmaalayso haddii aad iska stayso oo aad faraha ka qaatana kaba sii wanaagsan oo ka sii fiican intaas ayaan ku soo ururinayaa muqaalkii aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka xanjada bisha barakeysan ee Ramadaan dadku marka ay qaataan isticmaalaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.